marabta ina dogaato ururka kaliya ee ku haboon in xisbi qaran ay shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland kalsoonida u siiyaan. Magaciisa ayaa ka turjumaya midnimada iyo wadajirka Soomaaliland oo muddooyinkii ugu dambeysay ruxmaysay. Waxaa hoggaaminaya indheer garad siyaasadeed oo aan seerma seegtada aqoonkaasi oo la derisa duruufaha shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ay u baahan yihiin in laga saaro waqtigan xaadirka. Midhaha ay shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland guranayaan maanta ayuu qayb libaax ka soo qaatay, waxaana uu mudan yahay in lagu maamuuso hoggaanka waddanka ugu sarreeya. Warbixinteennan oo ah dabagalka siyaasadda ayaad ku ogaan doontaa ururka mudan in maanta codka kalsoonida ay shacabka reer Soomaaliland siiyaan si uu xisbi qaran u noqdo. Cismaan Maxamed Badmaax waa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Midaye, kaasi oo ballan qaaday in shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland midayn doono kala tafaraaruqa iyo qabyaaladana ka dhex saari doono, iyada oo ay guranayaan shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland midho uu hore ugu soo tabacay siyaasigani. Waqtigii xukuumaddii madaxweyne Axmed Siinaayo ay talada Soomaaliland haysay, waxa uu soo noqday maareeyaha maalgashiga ee Soomaaliland, waxaana uu suurtageliyey maalgashiyadii ugu waaweynaa ee abid lagu sameeyo intii ay Soomaaliland jirtay, oo ay ka mid tahay shirkadda DB World oo marsada birbirna dib u dhiskii ugu ballaadhnaa ku samaysay, iyo weliba sidoo kale waddada isku xidha birbire iyo Itoobiya oo iminka socota. Hogaamiye Badmaax, oo aad halkaa ka arki karta waxqabadkiisa iyo guulaha uu Soomaaliland u soo horseeday, ayaa dhowaan waxa uu ku dhawaaqay urur siyaasadeedka Midaye, kaasi oo ka turjumaya midnimada iyo wadajirka jamhuuriyadda Soomaaliland. Waa hogaamiye jecel wadajirka iyo midnimada jamhuuriyadda Soomaaliland, sida urur siyaasadeedka uu guddoomiyaha ka yahay magaciisa uu ka turjumayo, waxaana uu ku dadaalayaa qabyaaladda iyo muddooyinkii ugu dambeysay kala qoqobnaanta ku soo badanaysa jamhuuriyadda Soomaaliland inuu ka dhex saaro. Isaga oo u adeegsanaya khibraddiisa waayo aragtinimo oo ah mid qoto dheer, urur siyaasadeedka Midaye ayaa waxa uu ka turjumayaa midnimada jamhuuriyadda Soomaaliland bari iyo galbeedna dadka reer Soomaaliland deggan ayaa u dhan, waxaana ay u heelan yihiin inuu noqdo xisbi qaran oo Soomaaliland majaraha u qabta. Midaye ayaa ka mid ah urur siyaasadeedyada ugu cadcad 14 urur ee isdiiwaan geliyey, waxaana uu haystaa aqlabiyadda gobollada jamhuuriyadda Soomaaliland oo gobol kasta ay iska diiwaan geliyeen in ka badan 1500 qof. Waana ururka keliya ee aqoonsiga iyo ictiraafka ay Soomaaliland raadinaysay in ka badan 130 sannadood gacanta u soo gelin kara. Fariinta uu kuu soo dirayaana waxa ay tahay dal midaysan, dad midaysan, iyo quluub midaysan oo ay qabyaaladi ka maqan tahay adiguna ka mid noqo taageerayaashiisa oo ka qayb qaado midnimada jamhuuriyadda Soomaaliland.